madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa warse xaafadeed ka soo saaray afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi turkiga. Warkan ayaa waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyaheenna maxamed ciise maxamuud. warsaxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ayaa waxaa ugu horeyn lagu cambaareeyey afgembigii la doonayay in lagu qabsado dalka turkiga, ka oo noqday mid dhicisoobay kadib markii shacabka dalka turkiga midnaan ay muujiyeen. madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa ay taageersan tahay dowladda sharciga ah ee madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan uu hogaamiyo, taa uu sida uu sheegay lagu soo doortay hab dimuqraadi ah. madaxweyne xasan sheekh maxamuud qoraalka xafiiskiisa ka soo baxay waxaa lagu sheegay sidoo kale in shacabka dalka turkiga ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay midnimada loona baahan yahay inay sii xoojiyaan midnimada dalka turkiga si looga hortago waxa ugu yeeray cadowga dalka turkiga. banaanbaxyo looga soo horjeeday arrinta ayaa sidoo kale maanta waxay ka dhaceen magaalada muqdisho. iskudayga afgembiga dhicisoobay ee dalka turkiga waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka milatariga ay ku faafeen magaalooyinka waaweyn ee dalka turkiga islamarkaana ay la wareegeen warbaahinta qaranka. maxamed ciise maxamuud, somali cable tv, muqdisho.